taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka koonfur galbeed ayaa horkacayay howlgalkan ujeedadiisu ahaa hambaqaadidda howlgal ay sameeyeen ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka koonfur galbeed, kaasi oo laga sameeyey deegaano hoostaga magaalada Baydhabo oo ay ka mid ahaayeen Goofgaduud, Shabeelow, Abdurug, Buulad Tugeer, Abees Imid, Jido, Safriye iyo Aliyo Muumin. Howlgalka oo qaatay saacado, islamarkaana uu hogaaminayay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka koonfur galbeed, ayaa ahmiyadda ay ciidamada ka sameeyeen deegaanada aan kor ku soo xusnay. Mid ka mid ah saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa shacabka deegaanada ay gaareen kula dardaarmay in la shaqeeyaan ciidamada ammaanka. Ujeedkiina wuxuu yahay midka dadka qariba inaan ka qabano mad kii isaga oo qalbi ka taageera isaga la jiro, laakiin muhiimadda waxay noo tahay annaga in shabaab inuu soo deegaanada meel alla meesha ka hor inaan ku toogan shacabka iyo deegaanka degan uma socono. Muhiimadeenna waa oon cadowga umada baabi'iyan waxna aana ogolayn. diyaar ma u ah inay dadka laayaan? Adiga haddaa qalbiga ka taageeri lahayd iyo haddaa jeclaan lahayd, maanta hadduu mayna soo qaata wuxuu dhex gelin lahay dadka? Kuma dhahayo kan waa kii shalay qalbiga kaga taageersa waa ku dhihi maayo. Marka waxaan dhihi lahaa deegaanada iyo ummaddan dadka dhibaataynayo aan raadsanaynaa cadowgaas ilaahay idinkiis saaka iyagoo meesha ay joogeen anaga inaan dul imaano. Taargetkiina waxaa inaa ay midkiiba arkaaba inaan asxaab u filin sida iyaga ummadda u dhibaataynayaan inaan u dhibaatayno. idinkana kulley muhiimadda waxay tahay wixii un kale indhihi meelna maanta amniga ka qayb qaadan kartaan, laakiin shabaabku inaa shacabkiina sabood garaysan waa laga yaaba. waxaan leenahay ka fogaada shabaab ninkii ku biir iyo ninkii u dhawaada annaga ugaarsanayna, waana muhiimaddeen inaan ugaarsanno. marka waxaan leenahay inaad ka fogaataan kuwa ummadda laynaayo, ayagana waa la laynaaya insha allah. qof ayaga tan kelimad ilaahayna dhul ogama horayaan. kan wax qaraxinaya dowlad ma waa shabaab, kan dadka dilaya waa shabaab. dowlad dad ma qarxiso, dadna ma dhibaateyso. Abshir Cabdi Abshiraysi, warbaahinta City. waad ku mahadsan tahay daawashadaada. inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. la jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.